sanadeedkii 2 maalmood ahaa ee garsoorka dalka ee halkay nooga socday. Ku soo dhawow mudane madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها محكمة سارة حرياليها قود حلبانا ذا هل كان نرجوك تلو ذا قل قدوميها الدورشوين كمضح بنان قدوميها محكمة قولك قدوميها محكمة رعفانك تليها عيدا كبوليسك صوماليات يسرياشا قرصورياشا ككل السعودية دول قبلية ده حبناها كا دول ده فدرال كا دمان مرتي الشرف تكسر قيب كشيء مناسبة دان بعض الصحافة دا كل واحد يقول سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي ما حله إلهي جي نسي فرصة دان أن ما تسوي مع إنه هلكن سوون ميت أو يتهاي شير سندات كي لبعض قرصور كصوماليات لغو قبطوه مقالة مقدشة وحان ربائنا نمهد عليو قدوميها محكمة سريه الوضعين محكمة سيدة واناكسن اي هنتي وقروح البطن اي نغو سوق من قابيين مناسبة وحان ربا انان هلكا كايرا هذو كرسورياشا حقيقة ام عدالته waxay aasaaska nabadda way aasaaska nabadda iyo xasilloonida waxay waa cadaaladda ama rule of law wax la yiraahdo oo ku dhisan shuruuc kala dambeyn iyo nidaam nabadda la'aanteedo waxa weeye garsoore ma jiri karo mana shaqeyn karo nabadda la'aanteeda hay'adaha amniga ma jiri karaan garsooruhu iyo hay'adaha amnigaba iyaga gacanta ku haya ilaahay maxaa la yiraahdaa nabadda haddii garsooruhu uu ka tago taas mabaadidaas uu ka tago xaqiiqatan haddii nabad lama heli karo markii laba qof oo midna dhib sheeganayo oo dhiban yahay midna wax dhibay hadduusan u xaqsoori karin u garqaadi karin oo laga yaabo inuu siiyo garta siiyo qofka dhibka wada macnaheedu waxa weeye garsoorahaasi kama shaqeynin nabadda kama shaqeynin nabaddana adaa ku nool iyada kuuma noola macnaheedu waxa weeye garsooraha yaa laga rabaa inuu hormariyo tiisa shaqsiga ah tii ilaahay intaan la gaarin ka sokow tuu ku noolaan lahaa inuu isagu ka shaqeeyo oo nabadda lagu aaminay oo ummaddu ay kalsoonida ku siisay inuu u garqaado dadka hor imaanaya qaarna ay dhiban yihiin qaarna ay duran wadaan oo ay wax dhibaayaan nabad la'aan ganacsi iyo dhaqaale
iyo maalgashi ma jiri karo. Haddii intaas aysan jirinna, shaqo ma jiri karto, horumarna ma jiri karo. Intaas waxaa aasaas u ah nabadda oo ah. Macnaheedu waxa weeye, qofka ganacsadaha inuu ka shaqeeyo nabadda maaha kaliya inuu u daayo amniga ciidamada qalabka sida ama ciidamada amniga qaabilsan inuu daayo isan ahayn, uu isagu qayb ka yahay inuu ilaaliyo nabadda, ilaaliyo nabad la'aan aqoon ma jiri karto, oo quality ama tayo aqoon lama heli karo. Maxaa yeelay ardaygu wuxuu u baahan yahay iskuul yuu aad u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay macalin yuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qalab ayuu u baahan yahay. Marka haddii aysan nabad jirin, quality ma heli karo oo tayaysan ma heli karo. Marka macnaheedu nabaddu annaga ku nool, nabad la'aan dowlad lama heli karo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladdu in aysan hantida ay dadka ka aruuriso aysan kulli aysan gelin, amniga keliya aysan gelin, oo ay geliso adeegyada kale oo bulshada oo lagu horumarinayo dalka. Laakiin wax alla waxay haysato haddii ay geliso amni, macnaheedu waxay tahay waxaa la dayacay intii kale oo loo baahnaa. Dowladdu maalgashi uma yeeri karto oo shisheeye, dowlada shisheeye uma yeeri karto, macnaheedu waxay tahay ganacsi ma jiri karo, dhaqaalaha inuu kor u kacana ma jiri karto. Intaasoo idinla waxaa aasaas u ah nabadda u ah deganaashaha qofka. Oo hadda waxaan rahnaa bacdamaa muddo dheer aan ku jirnay xarbul ahal aan ku jirnay, haddana dee aan la dagaalayna argagixiso dadku inay traumatized yihiin. Qofku ma degana, marka qof degan oo iswata yaa leh inuu wax soo saaro. Laakiin qof ka walwalsan dhibaato iyo amni xumo wuxuu mujtamacku kordhin karo ma jirto. Qof aan amni haysan ama aan nabadgelyo lahayn sharaf iyo karaamo ma dhowran karo. Maxaa yeelay sharaf iyo karaamo waxaad ku heli kartaa adigoo shaqeeya. Haddii aad shaqo rabtidna waa in dhaqaaluhu kobacsan yahay oo meel fiican u marayo. Waa inaad aqoon leedahay. Haddii maxaan ku idhaahdaa aysan aqoonti tayo lahayn, deesh aqoontaadu waxba tari mayso. Macnaheedu waxay tahay haddaysan nabad jirin, horumar bani aadan ma jiro oo nolol ma jirto. Waxa weeye waa adduunya la'aan marka. Waxaa u dhexaysaa aakhiriya adduun yaa u dhexaysaa marka. Macnaheedu waxa weeye inaan kulli ka wada shaqayno amniga iyo nabadda, garsoorayaashana ay qaataan doorkooda saxa ah, in aysan qof dulan wada oo xaqdarra ku shaqaynaya inaysan sii daynin, inaysan siinin garta, oo qofka dhiban oo maskiinka oo madluunka ah inaysan dhibaataysa dhibaato ugu darin. Waxa weeye taasi waxa weeye cadaaladda iyo garsoorku waa xaqiiqo marka inaan fahamsannahay inuu furihii yahay marka, inuu furihii yahay. Cadaalad la'aanna waxa weeye waa burbur dowladeed, waana burbur midnimadeenna ah. Dowladdu waa ka hadalnay oo dowlad ma jiri karto saan sheegay nabad la'aan oo garsoorku shaqaynaynin, dhaqaalihii aan kor u socon oon kobcaynin, dhalinyaradii iyo caruurtii oon waxba baranaynin. Burburkaasi wuxuu taabtay midnimadeenni marka, cadaalad la'aanta ah ama nabad la'aanta ah waxay taabatay midnimadeenna. Markaan dib u milicsanno, ilaan waa loo baahan yahay inaan isxasuusino taariikhda iyo sida wax u dhacday, wixii naga horreeyay u dhacay ama wixii aan soo marnay. Muddo hadda 60 sano laga joogo yaan xorriyadda qaadanay. Muddadaasi aan qaadanay dowladnimadeennu xaqiiqatan waxay ahayd curdun, siday ku dhalatay iyo siday ku timid. Haddaan dib idiin xasuusiyo, muddo 2 bilood hadda nagu soo socota
waxaa go'aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee uu ingiriiska gumaysanayay iyo gobolkii koonfureed. Waxay ku heshiiyeen qaabkii dowliga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa, hadduu yahay federal system iyo hadduu yahay unitary system. Waxay isla qaateen in la qaato unitary system, waana ku heshiiyeen. Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa ergada ahayd oo ka timid waqooyi ma aysan gorgortamin, mana aysan weydiisan waxay ku bedeshaan midnimadooda, ma aysan weydiisan. Taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad wadaniyiin ah, dad raadinayay dowladnimo, dad raadinayay midnimo, dad gob ah inay ahaayeen. Koonfurtii aabayaasheen ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan, see wax u qaybsanaa, see wax u rab, see wax u qaybsanaa, see wax u rabtaan, ma dhicin. Waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtoodii awood qaybsigaysa ka helin, iyay ku qanceen. Halkaasi dowladnimadeenu waa nagu dhalatay, xornimadeenu waa qaadanay. Laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldamay la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi. Muddo yar kabacdina dee isbeddel baa dhacay. Waxaa la wareegay dowladnimadii militar, ciidamadii waa la wareegay, waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. Ilaa dagaalkii 77-dii dadkii inta badan ma fahamsanayeen hanti wadaag. Dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. Aad bay dowladnimadeenu ugu daciiftay, dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan, iyagoo ka sheeganaya sistemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Ethiopia oo qaarkood soo hubaysay. Anaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u sameynay. Halkaasi runtii dagaal sokeeya ka bilowday. Dagaalka sokeeya ma bilaaban 1991-dii, dagaalkii sokeeya waqtigaas ayuu bilowday. Ilaa 1988-dii dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan uu ka dhacay, dhaawac badan uu ka dhacay, qax badan uu dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 1991-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeennii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garowsho, garowshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska caafiyo. Wax alla wixii chapter madow ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno, macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheena ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaar ka sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen, reer waqooyi idinkana ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
garowsho kale loo baahan yahay oo annaga dhexdeena ah ayaa loo baahan yahay. Aniga aan iska bilaabo systemkeena qaabkeena dowliga ee cadaaladda ma fadhiyo, dhib badan baa laga sheegtaa, waa laxantaa. Macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa wax ka soo gaara, wax ka soo gaarin, oo aaminsan si khaldan inuu xukun u dhacay, xuquuqdoodii la duudsiiyey. Dadkaasi anugu ma aqaano waxa ammaanadaas loo dhiibtay garsoorayaasha, iyagaa Ilaahay hortagaya waqtigeeda markay timaado. Laakiin aniga madaxweyne ahaan cudurdaar yaan ka sameynayaa, waana ka raali gelinayaa dadkaas. Dhibka runtii ka soo gaaray sistamka dowliga ah, garsoorayaasha naftigoodana waxaa la rabaa inay cudurdaar ka sameeyaan oo Ilaahay u noqdaan. Hadday sixi karaana dib intay u noqdaan ay saxaan wixii khalad ah oo ka dhacay. Markaasi waxaan helaynaa nabad, baan helaynaa marka haddii aan la qiraan wixii dhacay iyo dhibkii dhacay, haddii aan aynu u shaqaynin sida saxa ah oo daacadnimada ah oo Ilaah hortiisa ah. Macnaheedu waxa weeye dhibka aan ku jirno waa ku sii jiraynaa muddooyin badan soo socda. Marka waxaa hadalkay kusoo gabagabeynayaa, waxaa loo baahan yahay inaan iscaafino, kulligeenba inaan iscaafino. Markaan iscaafino yaa cadaalad la heli, marka cadaalad la helo yaa nabad la heli. Nabad marka la helana nolol baa daba socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.